Salaamullaahi calaykum daawadayaal marka kale kulan wacano wanaagsan kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Star oo galabnimadan ka daawan doontaan xarunta telefishinka kuli kuleeyahay magaalada Hargeysa. Warkiga galabnimo waxa idin la socodsiin doona haduu Allaah awood iyo ogolaado. Aniga Yunis Cabdiraxmaan qodobada wararkayga ugu door karoon laad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siidaan oo safar ugu maqnaa gobollada bari ayaa caasimada dib ugu soo laabtay saaka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku booqday xarunta barakacyaasha ay ku sugan yihiin nawaaxiga magaalada Muqdisho. Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay tirada codbixiyeyaasha isku diiwaangelisay inay ka codbixiso doorashada dalka ka qabsoomi doonta 2018-ka. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaramada midoobay ayaa ka doodaysa hubka nukliyaarka sidii looga joojin lahaa caalamka. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban, balse intayna aanu gudbin qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.